la tumay ayay kala u taala gabooye iyo habaryooni ma rabno wadani ma rabno sheer naga doonay maanta naga diidlay ma rabno war garxajisow ninka aad naga tisheelan madaxa kaga istaagteen ninkiisii baa u maqan boqol dhiiga haddaad naga siiso sidaad ugu joogjoogsataan ugu joogjoogsan wadanina ma doonno cirana ma doonno mana arki karo xukuumadda looma dhiibi karo ma waraabaa adhi la raacsan karaa weligeed baan la raacsanay qaar ka mid a dhallinyarada haweenka aqoon-yahanka iyo sidoo kale madax dhaqameedka mid ka mid a bilaha dega somalilan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay feerdhowaan ka dhacay buurta gacan libaax dadkani ayaa gubay calanka xisbi mucaaridka wadani iyagoo sheegay inay gebi ahaanba kala laabteen taageeradii ay u hayeen xisbigaasi sidoo kalena sheegay in xukuumadda ka sugayaan inay tallaabada ugu dhaqsiyaha badan laka qaado sidii loo soo heli lahaa shakhsiyaadkii ku kacay faldembiyeedkaasi haddaanu nahay gobolka gebiley waxaanu aad iyo aad uga xunnahay waxa ay bulshada waxa ay arkayaan indhaha somalilan ee dhacay waa wax loo wada jeedo waa waxaanu ka xunnahay waa wax shucuurteedu ay kacsan tahay waxaanu leenahay cirro iyo beesha garxajis iyo jabhadoodaba kale buur maahe hadday meel kasta galaan waa laga soo saaraya hadhacaan waxa weeyaan waxaaba sugi maayo waxaaba sugi maayo nin la tumay ayay kala u taalla gabooye iyo habaryoonis ayay u kala quyantay laakiinse waxaana damaqday inankaa la biidhay eena adeerkaya ah ee keligii tala abtiryanka gabooye sarkaalkii gabooye uu yidhi ka madaxa noo qaadaba madaxay kaga istaagaan ma rabno wadani ma rabno sheer inaga doonay maanta anagaa diidlay ma rabno doonimayno cidhibtooda la hagooyo ay saraakiilkeeda madaxa ugaga wada joogsadeen doonimayno baa ku dhaa anagu doonimayno maanta laga bilaabo garxajis doonimayno waar garxajisow ninka aad naga tisheelan madaxa kaga istaagteen ninkiisii baa u maqan garxajisow wadani anagu doonimayno ummadda islaamka meel kasta ay joogaan xalkan annagu waxaan iskugu soo baxnay inaan ka dhiidhino howlaha ay nagu sameeyeen dadkaa annagoo ka wada dhiidhina oo meel qura ka wada taagan annagoo wadani awalba taageer jirnay maadaama maanta sidaa nagu sameeyey dusha laga taageer jiray maanta iyadoo ay dadkii ummaddii qaranku ninkaasi duray qaran buu una dhintay qaran buuna awalba daafacayay laakiin maadaama qarankii daafacayay isagana lasoo diray ood isaguna idinku ina lasoo wada diray oo taasu soo dirteen oo arrinkii laga dambeeyey waxaa caddaynaya ninka isagoo ku taagan ayuu lahaa ninkan waxa weeyaan gabooyo ahaa maxaana soo diray ayuu yidhi gobolka gebiley waxaannu ka xunnahay oonu ka xunnahay ragga la laayey geeridu waa xaq ha la dilo laakiin waxaannu ka xunnahay madaxa laysaga taagay inanka yagi ee loo abtiriyey kii ku taagan uu abtiriyey taa waanu ka xunnahay waanu ka xunnahay wadanina ma doonno cirana ma doonno mana arki karo caalankiisiina annagaa gubnay gubaynana ee la dhintay sagaalka nin geeridu waa xaq lama diidayo waa wada dhimanaynaa waxaase weeye waxaanu ka xunnahay ka gurguuranaya dhegta ka maqlayana maanta ka xun yahay inanka iga sarkaalkee lagu joogsaday raggii kale laga madhay ee weliba loo abtiriyey ee raalligeli laga bixin waxa weeyaan cirro qoladu ka soo jeedo ee habar yoonis iyo isagaba iyo garxajis oo dhan waanu ka xunnahay ilmaha gurguuran iyo garaad kala maanta weligii iloobay waxaan madaxweynaha la hadlayaa waxaan leeyahay inanka yagiyo maanta 89 qof ee dhintay xaq weeyaan geeridu waxaan ku yidhi 89 dhintay baa lagaga inankii laga soo jiitay magac ahaan ayaa looga soo jiranay qaran buu ahaa oo lagu joogjoogsaday oo madaxa lagaga istaagay ma qaadi karna anagu ma qaadi karna doonimayna cirro doonimayno halka waxaan ka cambaaraynaynaa cirro iyo beesha garxajis ee inanka yagii meydkii kala soo dhex baxay ee beel ahaan u dilay inanka yagii sarkaalkii oo isagoo u abtirinaya waanu ka xunnahay cirro iyo garxajis iyo muuse cabdalle mida doonimayno hadhaca cirro maanta waxaan leenahay meydka maanta meydka gooni maxaa uga dhigaan leenahay marka waxaan samay insha allah waxaan leenahay ninka dhikada lagii istaagay wallaahi 10 ninoo maanta jeclugu dhigmaaban leeyay